السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تكو حران جانال كينا جانال كدوينها يوتيوب قويس مرايكان اه ايا وحا اي سوكا حيستين غمديار او شنجر اه او كسو جيد افريكا سي اي او كرسدان ايا غو اسلام مركانا كسوكا حيستين غوب عرور تاغو مدى اهلوغو هايو هسي اهاتي مركي براتي لوقا دي انجليشكا وحا اي او شاكتي قويسكي ارين كوادا يابسي dunidan waxa ku nool malaayiin caruur ah oo u baahan hooy iyo nolol sidoo kale waxa jira qoysas aad u badan isla markaana jecel inay caruurtaasi korsadaan oo siiyaan nolol iyo farxad waxay u baahnaayeen wixii nool channelka dadweynaha subscribe saar oo ku soo biir sababaha caruurahaasi loo korsado ayaa kala duwan qoysaska qaar ayaa sababta ay u korsanayaan waxa ay tahay ayaga oo san Allah subhanahu wa ta'ala u qorin ubad haga qoysaska qaar kamidana iyagoo Ilaahay u wasiyay haddana jecelaystaan inay caruuraha dayacan korsadaan si ay farxadda guryahooda u siiyado hadaba arin noocaas ah ayaa ku dhaqaaqeen lamaane lagu kala magacaabo Jessica iyo Adam labada lamaane oo markii horeba horow lahaa afar caruur ah ayaa waxay jecelaysteen kalkacaylka iyo farxadda ay caruurta u hayaan awgeed inay soo kaxaystaan mid ka mid ah caruuraha agoomada ah ee u baahan inay helaan hooyo iyo aabe farxad siiya si ay u korsadaan ay caruurtooda ka mid noqoto qoyskan ayaa waxa ay ahaayeen qoys aad u faraxsan ugu dambeyna waxa ay soo heleen gabadh yar oo shanjir ah oo ka soo jeeda dalka Uganda hase ahaatee aan si fiican u garanayn luqadda Ingiriiska balse maxaa dhacay lix bilood kadib gabadh yar ayd markay luqadda wax yar ka baratay waxa ay qoyskii u sheegtay arrinka wada fajacisay lamaanahan ayaa sanadii 2015-kii waxay xiriir la sameeyeen hay'ad lagu magacaabo The European Adoption Consultants ama EAC iyagoo isla markaana islahaa shirkadani waxay idin siin doontaa ilmo dhibaateysan oo laga keenay wadamo ay dagaalo iyo darxumo ay ragaadiyeen markay u tageen shirkadii ayaa shirkadii nasiib wanaag waxay u sheegtay inay u hayso gabadh yar oo ka soo jeeda dalka Uganda isla markaana aad ugu baahan inay hesho qoys labadii lamaane ayaa aad ugu farxay arrinkaasi waxa ayna ballan qaadeen inay si weyn uga warhayn doonaan daryeelkeeda kana mid noqon doonto gabadha yar afartooda caruurta ah ee guriga u joogta gabadhan yar oo lagu magacaabo Nomada da'deeduna ay tahay 5 sano ayaa waxa ay hay'addu u sheegeen in ay hooyadeed guriga ka erday aabaheedna oo dhintay iyadoo aad u yar waxay u sheegeen in ay gabadha yar soo martay nolol aad u qadhaadh in aysan helin daryeel iyo waxbarasho midna lamaanahan ayaa markay intaasi maqleen aad u qiirooday oo aad uga calal xumaaday iyagoona isla markaana go'aan ku qaatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan gabadha yar uga saaraan marxaladaasi una geeyaan gurigooda si ay u hesho farxad gabadha yarid markii ay guriga geeyeen ayaa waxa ay kala kulmeen dhibaato dhinaca luqadda ah way adkayd qoyskan inay la sheekaystaan gabadhan yar ee reerka ku soo biirtay sababtoo ah gabadha yar ma awoodeen inay si fiican ugu hadasho luqadda Ingiriiska hase ahaatee fahmadeedu fiican awgeed waqti badanba sidaasi ma aysan sii ahaanin lix bilood kadib gabadha yarid luqadda Ingiriiska si fiican ayay u baratay sababta luqadda Ingiriiska hore ugu barateena waxay ahayd fahmadeedu fiicnayd iyo tayar oo ahayd tuyar oo furfuran oo caruurta isla markiiba si fiican u dhex gashay lix bilood kadib waxaa la soo gaaray waqtigii ay gabadha yari qoyska si fiican ula sheekaysan lahayd gabadha yarayd ayaa intaasi kadib reerka si fiican ula sheekaysatay waxayna u sheegtay wax waliba oo nolosheeda ku saabsan hase ahaatee waxyaabihii ay qoyskan u sheegtay ayaa ahaa waxyaabo aad uga yaabiyey waxay u sheegtay oo uga warrantay waxyaabo aad uga fog waxyaabihii ay u soo sheegeen qolihii ay ka soo kaxaysteen ee gabadha yar gacanta ku hayay waxay u sheegeen inuu gabadha yar aabaheed dhintay hase ahaatee iyadu waxay u sheegtay inuu aabaheed xayi yahay uu nool yahay sidoo kale waxay u sheegeen in ay gabadha yar hooyadeed iska eriday hase ahaatee iyadu waxay u sheegtay in aysan hooyadeed ergin hooyadeedna ay aad u jeclayd walibana ay zaa'id u jeclayd iskuulka markay tagaysana ay gacanta intay qabato ay geyn jirtay wax waliba ay jeceshahay oo awoodi kartana ay u sameyn jirtay gabadhii yarayd markay sidaasi ugu warantay ay wax walba u sheegtay waxa ay go'aansadeen inay booliska la xidhiidhaan ka codsadaanna inay arrintan baadhitaankeeda galaan markii arrintii baadhitaan lagu sameeyey waxa soo baxday in ay gabadha yari arrimaha ay ka dhawaajisay ay run tahay haddaba qaabkii looga soo kixiyey dalkeeda oo loo keenay dalka Mareykanka runtii lama soo xoogin gabadha yar lamana soo afduubin ee qaab farsamo ah ayaa hooyadeed looga soo hoos kaxeeyey waxaa lagu yidhi hooyadeed gabadha yar waxaa loo hayaa fursad waxbarasho oo hay'ad ayaa ka haysanaysa oo iska xil saaraysa nolosheeda iyo waxbarashadeeda markay waxbaratana dalkeeda ayaa lagu soo celin doonaa oo maba aysan ogeyn hooyadeed inay sheekadu tahay ganacsi gabadha yar aan dib loogu soo celin doonin hooyadeed waxay aaminsanayd in gabadheeda sanado kadib markay waxbarato dib loogu soo celin doono gurigeeda haddaba qoyskan cusub ee gabadha yar soo kaxaystay ayaa marka ay sheekada xaqiiqsadeen inkastoo gabadha yar aad uga heleen haddana waxa ay dareemeen in ay hooyadeed u baahan tahay waxa ayna go'aansadeen in ay hooyadeed u celiyaan haddaba arrintii markay biliisku baaritaan dheer ku sameeyeen waxay ogaadeen in aysan gabadhan yar oo keliya ahayn oo ay jiraan in caruur badan qaabkaasi afrika lagaga soo kaxeeyey oo guryahoodii lagaga soo kaxeeyey qaab waxbarashaa
islamarkaana laga sii iibiyey qoysas kale. Qoys walba oo jeclaada inay ka haystaan ayaa waxa ay ka qaadiyeen lacag aan yarayn. Intaasi kadib booliski ayaa goobtii si degdeg ah albaabada isugu laabay. Ugu dambeyn gabadha yareed gurigoodii ayaa si nabad ah loogu celiyey. Labadii lamaane ee soo kaxaysteenna waa ay raaceen, waxayna u raaceen siday u soo arkaan qoyskeeda. Ugu dambeyn, caruurihiina ka warhaya oo ha ku aaminina, qolyaha yidhaahda fursad waxbarasho ayaan u haynaa. Aad ayaad ugu mahadsantiin daawashadeenna. Haddii aad video ka heshay like saar, sidoo kalena channelka ku soo biir oo subscribe saar si aad ula socoto barnaamij walba oo soo galno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii nool channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.